calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka habeenimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gambeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimada jumca soo galay suuqda xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah farmaajo ciidamo farab badan kusoo daadiyay isgoysyada muqdisho isla markaasina dadka reer muqdisho ayaa la yaabay ciidamo aad u farab badan oo gawaari waaweyn saaran iyo tignika wato inay meel kasta joogaan ciidamadaasina waxaa lagu sheegay inay yihiin ciidamada ilaalinaya ama ka hortagaya banaanbaxayaasha buridda la filayo sidoo kale shirki ka socday ee hotel ku yaalla magaalada muqdisho gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee u dhexeeya rooble iyo midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa wiji kala yeeshay dowladda federaalka soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxa ay ku soo daadisay qaar ka mid ah waddooyinka muqdisho iyadoo maalinimada biridda ay la filayo inuu muqdisho ka dhaco banaanbixii ay horay ugu dhawaaqeen musharaxiinta mucaaradka isgoysyada qaar ayaa la arkayay ciidamo fara badan oo waddooyinka lagu soo daadiyay waxaana ciidankani ay yihiin kuwa ka hortagaya rabshadaha banaanbaxa wata gawaari dagaal oo ay la socdeen ciidamo aad u hubeysan ayaa lagu arkayaa waddooyinka qaar iyadoo la sheegay in ciidankani ay haatan isgoysyada muqdisho gaar ahaan meelaha la filayo inuu banaanbaxu ka dhaco ay joogaan isla markaasina soo buux dhaafiyeen banaanbixii ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa la filayaa inuu dhaco maalinimada jimcaha oo berita ahi waxaana ay dadka shacabka ay ugu baaqeen in ay soo xaadiraan taallada daljirka daasoon isla markaasina shacab fara badan ayaa aad cabsi ka qaba kadib markay arkeen ciidamada dowladda oo aad moodid inay magaalada shabaab soo gashay oo aad u fara badan ciidamada meelaha ayay ku xaraysan yihiin keliya waxaa loo adeegsanayaa dadka kasoo horjeedo lagama yaabo 30 kilomitir shabaab ka jooga inay soo xureeyaan amaba afgooye iyo muqdisho inay soo xureeyaan hase ahaatee ciidamadii ugu badnaa oo shacabka magaalada muqdisho aysan weligood hore u arkin ayaa lagu arkayaa waddooyinka qaar dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey saddex arrimood oo muuqaal kale u yeelaya shirka rooble iyo musharaxiinta mucaaradka shirka ra-iisul wasaaraha xilka haya ee maxamed xuseen rooble iyo midowda musharaxiinta ku yeeshay hotel ku dhex yaalla garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho ayaa isla markii uu furmay muuqaal kale yeeshay inkastoo wadahadalku yahay dariiqa keliya ee xal lagu gaari karo haddana isla markii uu shirku furmay wuxuu yeeshay muuqaal shaki leh oo hareeyay qaabka uu u dhacayo iyo sida loo wada hadlayo waxaana arrimaha ugu sii daraya markii ay ka baaqsadeen xubno ka mid ahay midowda musharaxiinta mucaaradka rooble heshiis kasta uu soo gaaro farmaajo ma ongola farmaajo ayay talada ka go'daa kow shirku wuxuu u ekaaday mid beeleed marka la eego ergada soo abaabushay iyo qaabka uu ku dhacay taasoo muujinaysa inaysan ra-iisul wasaaraha kala qayb gelin wasiirada xukuumaddiisa laba ka maqnaashaha shirka ra-iisul wasaarihii hore xasan cali kheyre iyo shariif xasan sheikh aadan ayaa dhinaca kale keenaya shaki ku saabsan in shirku isu beddelay mid kulmiyey siyaasiyiin beel qura kasoo wada jeeda saddex arrinta ugu weyn ee inta aanu shirku furmin taagne ayaa ahayd in ra-iisul wasaare rooble aanu go'aan gaari karin taladuna ka go'da maxamed cabdillaahi farmaajo taasoo heshiis kasta oo la gaaro aan la hubin waxa uu ku dambayn doono haddiiba la is-afgarto si kastaba natiijadu shirku noqdo wuxuu shirka rooble iyo qaar ka mid ahay musharaxiinta yahay tallaabo dhinaca nabadda loo qaaday oo haddii aysan ka faa'iidaysan madaxda dowladda federaalka ay xaaladdu dib ugu noqon karto in ismariwaagii horay u sii taagnaado si kastaba ha ahaatee shirkii ayaa ilaa iminka warar faahfaahsan laga soo bixin maadaama la sugayo qodobada lagu heshiiyey in lasoo saaro hase ahaatee wararkayna dambe ayaa si fiican ku faahfaahin doonnaa wixii ka soo baxa shirkaasi dhinaca kale puntland oo sheegtay in dadkii banaanbax dhiga maxkamad lala tiigsan doono ciidanka booliiska iyo kuwa madaxtooyada puntland ayaa sameeyey howlgal lagu xaqiijinayo amniga kaas oo laga sameeyey jidadka iyo suuqyada boosaaso oo looga gol leeyahay amniga guud ahaan boosaaso saraakiisha ciidamada ayaa dadweynaha kula hadlay goob ka mid ahay boosaaso waxayna ugu baaqeen in la ilaaliyo xasiloonida degmada iyo in shacabka ay qaataan awaamiirta booliiska booliiska gobolka bari ayaa farin u diray dhammaan shacabka boosaaso iyo waalidiintooda taas oo ku aadan in ay sideedii tahay awaamiirtii shalay ka soo baxday kusimaha taliyaha qaybta booliiska ee gobolka bari yuusuf cabdi cartan dadweynaha ku nool boosaaso waxaa u sheegaynaa in ay joojiyaan dadka wada mudaharaadka la sheegayo haddii arrintaasi lagu qabto waxa uu dowladda kala kulmi doonaa ciqaab maxkamadeed oo adag maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalooyin ka tirsan puntland ka socday abaabulka banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha muddexileedkiisa dhammaaday ee maxamed cabdillaahi farmaajo loogana soo horjeedo madaxweynaha puntland taas oo la rumaysan yahay in filla soomaaliya ee lacag aad u fara badan ku daadisay isla markaasina u qaybisay si loo taageero farmaajo maadaama puntland iyo farmaajo isku dhagan yihiin si kastaba ha ahaatee puntland ayaa sheegtay banaanbax lagu taageerayo farmaajo oo lacagaysan inaan marnaba lagu qaban doonin magaalada boosaaso qofkii lagu qabtana maxkamad adag lasoo taagi doono fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
xog xasaasi ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya farmaajo oo garbaha laga rafeeyo iyo awooddiisa qarsoon dhowaan Puntland ayaa soo jeedisay in xilka laga qaado taliyaasha ciidamada xoogga dalka NISA iyo kan booliiska shuruudaha ay soo bandhigtay ayayna ka mid ahaayeen shuruudahaasi in Fahad Yaasin General Xijaar iyo Odawaa laga qaado xilka ayay u aragtaa Puntland aaminaad iyo kalsooni amni maadaama saraakiishaasi ay ugu shakiyeen kuwa uu adeegsado farmaajo islamarkaasina ku adeegsado kuna laayo dadka kasoo horjeeda laba cisho kadib warkaasi Puntland ay soo jeedisay waxa ayna maanta golaha midooda musharaxiinta ay dalbadeen in taliyaasha NISA iyo booliiska xilka laga qaado kadib shirkii maanta ka socday ama iminka ka socdo hotel ku yaala garoonka Aadan Cadde waxay musharaxiinta u cuskadeen arintaasi maadaama ay falgal ku yeesheen arrimaha siyaasadda ayna aaminaad kale ku qabin saraakiishaasi General Cabdi Xasan Xijaar ayaa abdi ahaan ugu aadan waa taliyaha booliiska Soomaaliya madaxweyne farmaajo halka Fahad Yaasin Xaaji Daahir yahay saaxiibka ugu weyn ee madaxweynaha farmaajo ahna mulkilaha dowladda sida la sheegay in garbaha laga riifo farmaajo miyuu ogolaan doonaa cadaadiska la saaray ee caalamka kaga imaanaya iyo in mucaaradka ay doorashada isku hayeen ayaa la isweydiinayaa go'aanka uu qaadan doono madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo shir ayaa iminka ka socda gudaha magaalada Muqdisho gaar ahaan hotel ku yaalla garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho dhanka kale wararkii ugu dambeeyay shirka ra'iisul wasaare Roble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka oo hotelka ka socda waxaa goor dhow ka furmay hotelka Dakale oo ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho shir u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xilka sii haya ee Maxamed Xuseen Roble iyo xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka waxaa shirka ku sugan oo ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble guddoomiyaha midowga musharaxiinta Sheikh Shareef Sheikh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud musharaxiinta kale ah Daahir Maxamuud Geele Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweynaha Galmudug Hirshabe iyo Hirshabeelle shirka ayaa labada dhinac waxa ay uga hadlayaan xaaladda cakiran ee dalka uu marayo iyo dhacdooyinkii dhacay 19-kii bishan ayna ku jirno ee Febraayo iyo sidii loo baajin lahaa bannaanbaxa ay musharaxiinta ku dhawaaqeen inay qabanayaan maalinta birita ahi hase ahaatee lama oga waxa shirkaasi kasoo bixi doono waxaa kale oo shirka muhiim u yahay geedi socodka nabadda ee Soomaaliya gaar ahaan ismari waaga ka taagan hannaanka doorashooyinka dalka ee 2022-ka labada dhinac ayaa horay u gaaray is-afgarad kadib markii Roble uu aqbalay laba ka mid ah saddex qodob oo ay soo gudbiyeen musharaxiinta mucaaradka kuwaasi oo kale ah kow in la cambaareeyo raalligelin laga bixiyo wixii dhacay 19-kii Febraayo ee jimcihii lasoo dhaafay ee lagu weeraray madaxdii hore ee dalka laba in bannaanbaxa la ogolaado maalinta berri ah saddex in shirkaasi wadatashiga qaran laga qayb geliyo midowga musharaxiinta mucaaradka kadib markii su'aalahaasi la hordhigay Roble ayaa laba ka mid ah aqbalay isla markaasina shirkaasi shirka ayuu sidaasi maanta ku yimid waxa uuna aqbalay kow in la cambaareeyo falkii 19-kii dhacay iyo in bannaanbaxa la ogolaado laakiin waxa uu diiday qodobka saddexaad oo ah in midowga musharaxiinta mucaaradka ay kasoo qayb galaan wadatashiga qaran isla markaasina waxa uu yiri farmaajo ayay taasi u taalla maadaama Roble oo go'aan rasmiya gaari karin gadaan la ugu dhagan yahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo si kastaba waxaa arrimahani kusoo aadayaan iyadoo lagu wado in berri jimco ahay uu dhaco dibadbax weyn oo ay mar kale ku baaqeen xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka si kastaba ha ahaatee shirka ayaa iminka ka socda gudaha magaalada muqdisho gaar ahaan hotelka Dakale ee magaalada muqdisho isla markaasina ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde shirkaasi wixii kasoo baxa dib ayaad ka daawan doontaan dhinaca kale madaxweynaha koonfur galbeed oo degdeg ugu laabtay baydhabo kadib markii muddo dheer uu iska dhex joogay fila Soomaaliya isla markaasina uu soo cidleeyay halkii loo igmaday oo ahayd baydhabo hase ahaatee markii uu ku daalay dib ayuu isaga laabtay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee baydhabo garoonka diyaaradaha magaalada baydhabo ayaa waxaa madaxweynaha koonfur galbeed kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan labada gole iyo qaybaha kala duwan ee bulshada madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho isaga oo u yimid shirka wadatashiga doorashooyinka kaas oo aan weli qabsoomin isla markaasina markii uu ku wareeray magaalada Muqdisho gaar ahaan fila Soomaaliya madaxweynaha farmaajo gaar ahaan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday farmaajo markuu ku ag wareeray ayuu isaga laabtay madaxdooyada koonfur galbeed weli wax faahfaahina kama soo bixin sababaha keenay in uu madaxweynaha koonfur galbeed si degdeg ugu laabto baydhabo iyada oo weli qabsoomin shirka wadatashiga doorashooyinka qaranka si kastaba ha ahaatee fadlan nala joogo daa wararkayna xiga shirka iminka ka socda hotelka Dakale oo u dhexeeya Roble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka wararkayna xiga ayaa ku daawan doontaan calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid.